duqa caasimadda Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu falaaga u gooyay xisbigii uu ka soo baxay ee ku helay isaga magaciisa 26 kun oo siyaasiga keliya ee ku sifoobay isbedbedelka iyo laba wajiilaynta siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixinteenana ayaynu ku lafaquri doonaa sababaha keenay inuu falaaga ka goosto xisbigii wadani. Mucaaradku abaabulka ay sameynayaan iyo mudaharaadyadana uu ka soo horjeesto Mr. Cabdikariin Axmed Mooge. Afmiinshaarka kan ku kasbaday ololaha uu baraha bulshada ka sameynayay 26 kun cod in lagu doorto oo ah rikoord uu ku jebiyey. Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda, siyaasigii ugu horreeyay ee cod intaa la'eg ay ku doortaan shacabka reer Soomaaliland marka laga reebo madaxweynaha. Waxa uu ka soo muuqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu ka soo noqday wasiir ku xigeenno. Intaasi kadibna waxa uu qori qortay ama u qalin qaatay sidii uu u noqon lahaa duqa caasimadda Hargeysa, olole badan ayuu ka soo sameeyey baraha bulshada. Ugu dambeyntii waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee tunka weyn ee wadani oo uu ka soo baxay, kaasi oo uu ku helay 26 kun oo cod isagoo uu ku guda jira xisbigaasi. Cabdikariin Axmed Mooge maba uu nasane isla markiiba waxa uu qorsheeyay sidii uu noqon lahaa duqa caasimadda Hargeysa oo loole ballaadhan iyo isreebreeb ayuu u soo maray. Arrintaasi oo uu kala shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda oo xilligaasi lagaga guuleystay kuraas badan. Waxaana xusul duubka iyo orodka duqa magaalada Hargeysa barbar ordayay duqii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soolteeko ay wadatay xukuumadda Soomaaliland. Heshiis iyo afgarad lagu gaaray madaxtooyada Soomaaliland ayaa kursigaasi loogu banneeyey Mr. Mooge, waxaana lagaga reebay duqii hore ee caasimadda Hargeysa. Maalintaasi wixii ka dambeeyey waxa uu xidhiidh la yeeshay xukuumadda Soomaaliland, waxaana uu si toosa uga amar qaatay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taasi oo iska hortaagtay inuu codka ku biiriyo xisbigii wadani ee uu ka soo baxay. Shirar uu yeeshay xisbiga wadani ayaa uu wadanka dibaddiisa uga baxay, taasi oo uu ka gaws qabsaday inuu ka qayb galo Cabdikariin Axmed Mooge, oo ma aha markii ugu horreysay ee uu xisbiga wadani codkiisa ku biirin waayo iyo asxaabta mucaaradka. Sidii uu u noqday duqa magaalada Hargeysaba waxa uu ka soo horjeeday mucaaradka, waxaana uu u baydhay dhinaca qaranka iyo dhismaha caasimadda magaalada Hargeysa. Sababta kale ee aynu hoosta ka xariiqi karno ayaa ah ujeeddada Maayir Mooge may ahayn inuu iska soo sharaxo xisbi mucaarad ah, hase ahaatee duruufo adag oo iska hortaagay. Inuu xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye iska soo sharaxo ayaa kilifay inuu waddadaasi u soo maro duqa magaalada Hargeysa, waxaana uuna ahayd waddo uu ku gaadhayo hadafkiisii uu muddada dheer u soo guuclo ordayay, hase ahaatee wadaninimo kamay ahayn. Siyaasigan ayaa waxa uu caan ku yahay bedelidda iyo shucuurta uu aaminsan yahay oo uu si fudud shacabka ugu shubo, waxaana uu ku helay 26 kun oo cod oo ah rikoorkii ugu badnaa ee uu nin siyaasi ah oo aan madaxweyne ahayn ka helo gudaha Soomaaliland.